كلامتنا هو أنو وحام دلنيانا هذا الوفعنا هالحل عيارة عيارة أنو ما عيارة جنال عيار باس كعيارين كالشان عيارين أردد عيارين بوتين تانجلين ورن كانجلين شاب بوت انجلين وحيارة سرمان أنو انجلين نين حل عيار كوس مجر مركا آذية دوحانهم هاد علينيا قد في سوق القضية أرنتان سوق كان كان أهلي ومهتنيه محمد هذين معمولا هوتيل كان ونسول وين أسرنا ومهتنيه وحاول من ذلك كانت سد حلال قفرها هذا الروت عسينا وحان ساعة عيار من عمر مع العمر ويس كان ساعة عيار مع العمر وحنو هاي هنجع نينكا رغورا رغورا بوليس كادان هلو نينكا نوغم ايوه كي فرسان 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 فيانا مانكا اهدي اهد باسقوالنا ادبوا الساحيبا مهينا ومارت دانا سلسو كورنو ميش عن اوها مانكا يوردنا اهد ايضنا وحنا الى اي جمد الفردوس اكوان عبي اهدي اهد وحاوي وارنفع هذا أنا لح سنة جوا انتحار ومرك هو اللي صار ملوية أو ما هو مرك تاسنا قد جوا عنا يعني هذا على السوق على الصور على الفيلم هذا ده ورا رأنا هاي هذا كنت أنا قد بدا جرنا مرك حاوي أدو مجال لا تكتب فهذه مثل نظر أتيني نحن واركتين ما أدري سمعت من على اسمه محمود يعني أطلانتا أسيق أبو سفنديو أطلانتا كل ما جيفنا أيها هاي وعن تيجي إنجليزكا الله من حد يستوحى داير قعبي إيو ما أعرفي معلك جون أي هذا كنا سوينا هنا وهم أنا مركا دتكو مركا يدبد جوا ورارين لي سويه مركا حمر أبو كربوني حمر هالسكوية ردتك هالسكوية ما هذا أنا سوا ما أعرف وينه هدي وإحنا قلت كان وحدي ضدنا قال لي تسيهن وأنا سلسة عنا هدي لا إله مركا آد يا آد هيا أمها تنتهين مركا ضد فرحد وين اللي تامانة ضد أن مدة يسارك إن أنا سارك مدة إذا كانوا يرمي أي شيء مركا دكس القرآن كان يجناه عدة يا عدة ويديس يا حوغا مال مي حوغا داهر الوقت يا دكتور انا روك فاتح على فكف فاتح كتف ويديس فاتح على كتفنا بونا نرسي عمونا نرسي نمر كان هو ياك قرعني يا عد صوته مرجع مرجع عدنا واك اساسا اسوي تفتاس وقيمه تفتاس وقيمه مرك إن شاء الله وعرينا مرك وحوي أذكر قصنا إن شاء الله وإني وصل جوجنا هذا واقص مدة ذكرته وحقول لي أيرتوي سبورتيكا كوي لاتن كمركي لما رأيو على أمين يو حلوجي بجيل وده بجيل جيل وح بي أي سي أنا وهاي مرك مرك أنا قد دمس كان جوي بوجي يبغى صدر بدل إنا جيل أنا سي بي مركا دي جيل اوم اوكلي دي جيل اوم مركا هذا ما تنزل خير ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عند البروفيسور محمود حنيبي مخوي سبورتيكا كورنا لي حزب بنت ولا بيقول سبورتيكا شوقي كان كان شوقي حالي الفريسه بكوبا مركا سال هو هذا سبورتيكا حالي ربا رومبا وحلي اللي حربا جوجيسي سبورت وحربا سبورت والله وانا ضيعي مركي ولا كلا تجو على عين نلارك بيشي سوا قبصي سبورت وحوا قبصواي مالي بنا لين قبصي مالي نا والمها قبصي مالي هو على الدقي حريد اللي افتقد والمها قبصي ولا جا قبصي ولا كلا قاتي مركي وحين نقطي أغاني نقدين هايغا هذا دي او بريانا سياسه كور دبي دي او كيلو انت ارتح سي واي ورك قال لي هذا انا ما مركه روم بكني صح ما قبا كلو حال ربا كل
waxaan arkay hal sportiiba oo la difaacay, sportiibadii munashid bii waay. Dhalinyarada meesha deganeed waxay ku mindintay dhowr jeer iyadoo la cabirayo inay diidaan. Marka macalin roomba laftigiisa hadda wax laguma eedi karo. Marka haddana wasiiradda waxaan arkaa iyadoo shub sportiibada ka dhex socda aragta oo waynaada shubka ayaa dhisaayna. Marka waxa waaye dad aan ehel muhiman dee meesha maadaan waxaynu u qoolin waa jajabinaya. Haddana ma bilaaban sportiibada jinyo oo siinaay laga dhisay nin wasiiraa guri ka dhex dhistay. Kacaankii iyo maxamuuse abbarro jooga beledka. Marka waxa waaye waa dhici kartaa. Haddana sportiibada oo gaadiidka waa la dhistay. Sportiibada xool qaar hadda ka bannaan weli celin baanta. Kii madiina ma aqaan ma tegin sanadkan. Batroolka waa la dhistay. Marka waxa waaye batroolkii madbucada anaga garoonkii aan dhiso madbucada waa la dhistay isagana oo guryo lahayn oo ceel leh. Kii badda waa la dhistay oo ku yimid difar gadaashiisa. Marka waxa waaye waxaa soo dhan waxa waaye ehel la'aanta ku dhacday sportiga waaye. Marka markasto haddii adanka siyaasadda aan laga degelin oo qof sporti aan la keenin balaatar iyo sidoo kale maxay u noqdeen dad aan la helin oo sportigu ololeeyo oo siyaasadda ku dhex jiro ma la helaayo maaragtay. Marka waxa waaye baarlamaanka marka hadda la yidhaaho dad sporti ah waxaan umaleynaa wax soo galsi qorsheela ka jira umaleynaa. Hadda xamsa ducaale waa hilmaamo. Marka ducaale xataa degmada Shingaan waa hilmaamo. Marka khayr allah siiyo ducaale wasiirkeenna waaye laakiin waxay ahayd degmada Shingaan inuu ka bilaabo muxuu ahay wax qabadka. Marka waxaan rabnaa dadka isku ehelka ama dadka oo isleh inay aruuriyaan inay maaragtay baxayaan. Hadda roomba keliya la saarin culayska hala doono hama maaragtay sameeyo muxuu ahay wax badan oo qaladaha jiro. Qaladkaas waxaa looga bixi karaa si wada jir ah in loo aruuriyo. Marka dadkana haddaan qofka qiimihiisa loo qoyo baladkan waxaa ku jiraday macalin jurro ah ku jiraday waxaa ku jiraday macalimiin badan dad kale waa ku dhibaataysan yihiin. Fanaaniintana saas si la eg waay. Marka waxa waaye fanka iyo sportiga waa shuuqeen maxaa shuuqiyey waxa waaye ehli waayeen garabi waayeen dad u hinleyi waayeen. Marka saas daraaddeed dhibaataa ku dhacday. Marka waxaa la rabaa dadka socon karo ama dadka meentayn karo inay gaarsiiyaan baladkan wax keliya lagu kala joogi karo ama baladkan wax keliya kala wado ama bulshadan kalaan oo waxa waaye sportiga iyo fanku. Marka waxa waaye labadaba waxay ku jiri jireen maadooyinkii ka mid ahaayeen maaragtay physical education-ka iyo muxuu ahaye shugaanta labadaba waa ku jireen. Waxaa kaloo ku jiri jiray oo bergi dambe la bedelay education morale jibiil wax dhiraa akhlaaqiyaadka iyo edabka maado lagu dhacay ha jirto bergi hore iskoolka kabacdi waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay kacaanka waxaa lagu bedelay qoray wax badan waxbaa siyahlay. Hadda iskooladii oo carabta u badneeday noo furtay ilmihii jihaadistayaala laga dhigay tababaro waxaa la siinaya muxuuse dhinacan handi marka abku iyo muddo waxay ku qaadan qoriga dhigaya qoraynka qaata banuuniga qaata inta qaata abaari sowdi. Marka waxaa la rabaa dhalinyaro oo abku iyo ka nasido badasho isu keento dadku isku aruuriyo. Waxaa waaye muddaan gelinay haddii la diriray oo sagaashan iyo kowda dagaalka dhacay waxaa jirta abku nacad maxaa waaye ahmed cilmi ayuub baruuko maxaa ahay abku iyo ahay al cismaan kubi gadaal oo dadka la raadshoo ku jiray waxaa jirta ayuub waxaan isugu nimid ahaa in aan mideyno sportiga maalinta hore idin liido qadad waxaan u sameeyey wiilkii oo ICRC-da jooga maxaa ahay marshaale qadadii koobaad noo dhiga oo laisku soo nabadka sportiga in laisu raadsho. Marka waxa waaye haddii aan saas la yidhin khayr allah siiyo mahadi khayrow khayr allah siiyo waxa waaye dadka sportu u helay waa fiican yihiin dadka maaragtay ajri waxay leeyihiin waxa waaye dadka bulshada oo wax nadiifka ka shaqeeya oo wixii nabiga uu ka sheekeeyay cayaaraha kamungamowga orodka bootinta waxaasoo dhan waxa waaye wax laga helaya ajir waa wax oo munkar ma ah. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa in laisu raadiyo dadka waqti la geliyo waqti loo helo waqtigu maaragtay si haddaan waqti wax la kasta haddaan waqti la gelin ma imaanayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waqti gelino inaan u hurno nafteena
iyo maalkeena wixii wax haysto inuu bixiyo aan dadaalno insha allahu tacaala baa su-aale qur-aankeen allahu naxariisto macal cumar allahu naxariisto macal cumar aniga waxaa martay boliiska asiga yatay iyo shumbakiinka iyo walaalkiis barao malaaqaa muxuu ahay maxaan faaraxnay xuseen xoosha asiga i daawiyeen oo talyaaniga orod reeb galay lexnag ma ahay lexnanki haa macna dubka iyo jaamacgaas iyo baskoal isla deelayn waa maana dubka faamo cabdiabdo dhowsay waa jooga marka waxaa idin sheegaa dad ihilaanahay dadkaa dad ihilaanahay marka muxuu ahay macalin muusan ani saddex goor macalimii noqdaya jaamacadda xataa macalin iyo marka dadka inlasrespect yaan jiro iyo kala dambeynaan jiro marka aniga waxaa iga sii dambeeya cumariinka xataa macalin jaamacaddu noqda hadda waa naga maqan yahay maanta marka insha allahu tacaala inta dhamata allah qoraysto jannadooda allah qabrigooda allah kitaabtooda midigid allah ka siiyo waxaa loo arintay xuska waxa waaye in dadkaas dad fican ahay inaan sheegshino aynu wardiga akrino inaan maaragtay faatixada mardabaad marsaxaad akrino idinkana waa naadsantii insha allah kuwa marka soosu yimaado kuwii maaragtay ee soo raasho kuwa maaragtay saasaan idinku rajaynaha. Asalaamu calaykum.